قدوميها قبل كبنادر أهنا الدوقة مقالة مقدشة عمر محمود محمد عمر فينش تليها عيدا كبوليس كصوماليا سرية قاس عبد حسن محمد حجار يتليها عيدا كبوليس كقيب تقود قبل كبنادر قاشان لصر فرحان محمود قرولي أيامانتا كلن لقاتي تلياشا صلقيه ده بوليس كا قبل كا بنادر وحانا كولان كان لوغا هدليي امنيقا قود اي عاسما دا يديار قروغا مالماها حرية دا اي لحي لباطن كا جون يكو ذو لولي او فود دا انوغو سوهايا نعيدي كولان كا وضاقاتي ايا وحا اي سي اذا اقر فييان سيدي لوحو جين لها امنيقا عاسما دا وحانا تلياشا عيدا مدى بوليس كا قبل كا بنادر لغولا دردار مي إن أي سياد أه أو أتكيان أمنيقة إنت اللغو قد جرمالماها حرية دا يسودو كالغو دا أهم با أمنيقة عاسمة دا أفايين كمامولك قبل كبنادر صالح عرب أو مركي كولنك أو سو إدلا دي كدب ورباهين تلاها اللي أيا فافاهين كبحيي وحيابيه كولنك أسي لوغا وده اللي قدوميها قبل كبنادر أهنا دوخة مقالة مقدشو مداني عمر محمد محمد عمر فيلش oo ay isla socdeen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa waxay maanta ay kulan la qaateen dhamaan taliyasha ciidamada kala gidisan ee booliska ee ka howlgala saldhigada ee degmooyinka gobolka Banaadir ee kulankaasi oo loogu hadlay xaaladaha ugu dambeeya amniga caasimadda magaalada Muqdisho iyo waliba wada shaqeynta ay leeyihiin maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo taliyasha ciidamada qaybahooda kala gidisan sidii loo dardargelin lahaa sidoo kale kulanka waxaa loogu hadlay u diyaar garowga maalmaha xurriyadda oo nagu soo foolay 26 Juun iyo 1 Luulyo iyadoona la qorsheeyay in la joogteeyo kulamada noocaan oo kala ah si loo dardargeliyo amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho isla markaana maalmaha xurriyadda si aad ah loogu diyaar garoobo maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyay waday dadaalo lagu xakameynayo amniga caasimadda waxana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo faray laamaha amniga in ay aad u adkeeyaan amniga caasimadda Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa kamida waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier